dugsiga sare ee shiikh ayaa la dhisay sanadkii 1918-kii waxaana dhisay dowladda ingiriiska ee gumaysan jirtay waqooyiga soomaaliya ee hadda loo yaqaan somaliland dugsiga sare ee shiikh ayaa waxaa ka aflaxay arday badan oo hoggaamiyaal iyo madax sare ka noqday dhulka soomaalidu degto waxaana dugsigan ahaa ka keliya ee noociisa ah ee ka jira dhulka soomaalida hase yeeshee dagaalkii 1988-kii ka dhacay waqooyiga soomaaliya ee u dhexeeyey xogagii ururka SNM iyo dowladda siyaad bare ayaa saameyn weyn ku yeeshay kaasoo ay ka soo gaadhay burbur badan oo sababa in albaabada loo xidho dugsigaasi allaha u naxariistee marxuun madaxweyne maxamed ibraahim ciqaal ayaa dugsigaasi ku wareejiyey hay-adda loo yaqaan SOS waxaana dugsigaasi dib loo furay 2003-dii kadib markii dubudhus iyo dayactir ay ku samaysay hay-addaasi SOS isla markaana ay gacanta ku qabatay maamulka dugsigaasi loona bixiyey dugsiga sare ee SOS dugsiga sare ee SOS waxaa hadda dhigta arday gaadhaysa 240 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho waana dugsi hooy ah oo la seexdo waxaana dugsigani leeyahay laybareeriyo laabab iyo goob ay ku bartaan ardaydu kombuyuutarada iyo IT-ga dugsiga sare ee shiikh ayaa waxa uu ka qayb galay tartamo caalami ah oo ku saabsan horumarinta deegaanka kaasoo lagu qabtay dalka Imaaraadka guulla uu ka soo hooyay dugsigu dugsigan sare ee egas shiikh ee hadda loo yaqaan SOS oo aanu dhowaan booqanay ayaanu maamulaha dugsigaasi Aadan Muuse ugu horreyn weydiinay bal inuu warbixin kooban naga siiyo xaaladda dugsiga iyo taariikhda dugsigu soo maray dugsigan waa dugsigii SOS ee berigi hore sheekh loora jiray sheekh secondary school waxa la dhagax dhigay lana dhammaystiray sannadkii 1918-kii ludkii ugu horreeyey ee iskuulka gala 1919-kii buu ahaa waxaa ka mid ah hormuudka jaamacadda camuud saleebaan guuleed waa raggii ugu horreeyey meesha iskuulka soo gala ee kana baxay ragga wasiirada ee iminka xukuumaddeenu way badan yihiin waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda waa raggii ka baxay way badan yihiin wasiirada haddaan iminka waddankeena soo maray ama iminkaba ah madaxweyne siilaanyo waa ka mid cabdiraxmaan ciro salaabaan maxamuud aade way badan yihiin mana tiri karno laba soo gud jamaal cali xuseen waa ka mid way badan yihiin ragga caynkaasahe ka baxay dabeeto sidiibay iskuulkan ugu socday hawshaasi u socotay ilaa iyo aynu soo gaadhnay burburkii waddanka dagaalkii siyaad bare lala galay SNM-tu ay qabsatay dalka markii dalka lagu soo noqday wax hagaajiya ayay u baahnaatay marka madaxweynihii dhintaa lahaw naxariisto maxamed xaaji ibraahim ciqaal ayaa ka codsaday hay-adda SOS inay iskuulka gacanta ku qabato dib habeenku samayso tiina way dhammaatay 2003 ayaa qoladii ugu horreysay soo gashay 2003-dii ilaa maanta waxaa ka baxay 4-10 lot baa ka baxay oo dhammaystay 11 lot sorry 11 lot baa dhammaystay ardayda ku jirta waxa weeye maanta 242 waa hablo waa boarding iskuulkii ugu horreeyey ee ay la hargala in la sameeyo boarding hablo iyo inama ay ku oo wax dhibaato aana aan laga arag markii ugu horreysay dadkeenu had iyo goraale waa ka yar arrintaasi sensitive ka yihiin way ka yar boodeen hablaha iyo inamada meesha la isku keenayay laakiin markii dambe waxa dhacday in waa ay jecel yihiin maanta 20 ka hablood aan kuu sheegaya waa intuu qaadi karaba meesha xabadi kama dhinna waa lanala soo hadlaya waxa la leeyahay hablihii noogu dara markaasaan waxaan ku naan hadday qofka aad doonaysaa inan tahay meel uma hayno hablihiina maanta tacliintoodii heer sareen marayaan beenidii sheegi maayo 1, 2, 3 hoggaanka iskuulka waa hablo u sareeya 1, 2, 3 marka waxay ku tusaysaa sanad waxay sanadba imika sameeya in habluhu inamadii
tartankoodii ay ka badinayaanba. Marka dugsiga horta marka taariikhdiisa sidaas weeyi waxaa jooga 15 lix aan maamulaha iyo maamulka xukunka marka lagu daro 17 macallin baan haysana oo 240 ka u dhiga. Staffka iskuulku waxa weeye 24 shaqaale isku dhamm. Waxaanu ka kooban yahay 8 fasal buu iskuulku ka kooban yahay. Waxaanu leeyahay laababkii oo idaa arki doontaan laabab wuxuu leeyahay iskuulku waa computer level computer lab oo aan iskuulada kala lahayn oo uu ka mid yahay subject lagu barto tacliinta kale halkii 10 subject laga dhigo anagu 12 aanu ka dhigna waxaana computerkaasi ilaa iyo advanced courses oo markuu sidoo ardaygu afoofor markuu u baxo inuu shaqeysan karo ayaa loogu talagalay waxa kale oo iskuulka achievementska aan soo sameeyay waxa weey sanadkii dhaweeyto imaaraadku waxay qabtaan horumarka deegaanka dadka jecel in horo loo mariyo ayaa waxa lagu siiyaa lagu tartansiya abaalmarin abaalmarinta la yiraahdo Said Energy Future Energy Prize kaasi ayaan markaa iskuulkaygu ka qayb galay tartankaasi waxa intaas Afrika Asia Europe America iyo into iyo Australia waa ka qayb galaan shan dowladood shan qaaradood qaarad walba waxa la siiyay hal iskuul tartanka ku guuleystay 1800 Afrika ayaa iskuul ba ka qayb galay tartankaasi 3 iskuul ayaa lagu soo saaray liiskii ugu dambeeyay 3 iskuul ayaa la yiri hal la tartasiyo 3daas laga soo xushay xulashadii ugu dambeeyay nasiib amurta Ilaahay 3 waxay 2 waxay noqdeen Soomaaliland waa iskuulkayaga kan abaarso wadanka 3aadna waa Gaana walla yaabay caalamko dhan ugu yaabay tartanka markii la yiri 2 wadan Soomaaliland la yiraahdo ayaa 2 wad tartanka ka soo hareere 2 u hareere 3 qof 3 iskuul 2 Soomaaliland markii la yiri waa la yaab adduunka dhan baa waxa ka soo qayb galay madaxweynayaal halka waxa ku arki doontaan shahaadada oo la siiyay waa taa shahaadadii 2 boqorka imaaraadka iyo ku xigeenkiisa weeye ka shahaadada ardayga siinaya waa arday iskuulka kamid ah oo maanta waa form 1 form 2 form 1 buu ahaa sanadkii dhaweeyto imika waa form 2 form 1 buu ahaa marka qoloyinkaasi waxa madaxweynihii ka u dhiibaya waa madaxweynihii Mexico shahaadadu ma aha mid meel fog laga jirtaa waa tan halkan aan ku hayna waa shahaadadii waa batal lefteedii la nasiiyay ee aan adduunka ka soo guuleysanay shantii qaaradood waa kuwa shantii qaaradood ee la soo biyo waa kuwa halka ku sawiran shantii qaaradoodna waa kuwa halka ku sawiran Afrika inaga qaadanay dugsigeen waxaana abaalmarintu tahay 100,000 in la siiyo iskuulka ku guuleysta $100,000 oo lagu sameysanayo 2 xaalo oo in dadka lagu wacyi geliyo oo la baro solarka iyo waxa iyo san sameeyno in solar energy aad lagu sameeyo oo xagga sare ee mekaan saarnay iyo biogas in iyo biogas la sameysto gaskii aynu ka maararno halka aynu dhuxul shidi lahayn marka dhuxusha aynu sideyna dadirteeni baan nabad ayaa nabad bax ayaa nabad gelin karo aniga iskuulkaygu gas baan isticmaalaa markeeda horeba waxyaalaha ay arkeen markii ay yimaadeen ee ay nagu siiyeen kamida inaan deegaanka ilaalinayno bay noo sheegay ay aragtay oo aanan dhuxul isticmaalin ee gaska iskuulka lagu isticmaalo iyo laydhki waxa lagu karsanayo sanadkii lagu qabtay sanadkii waxa weey 2016 January ayay ahayd 2016
January maalintii bisha 17kii maanta marka waa lanugu marti qaad mar labaad baa lanugu marti qaaday tartamayaashu waa inay yimaadaan sanadkii hore ku guuleystay sanadkan ay ka qayb gala cidda abaalmarinta helaysa maamula ku xigeenka iyo ardaygaasa tagay maantana noo tagay iyagoo ka qayb gala waxay ku soo guuleysteen haddana in tartanka la yidhaahdo solar car competition ayaa iskuulkuna ka qayb gala gaari yar oo ku soconaya solarka waakii halkana way qaadan doon isagoo gaarigi yaraa solarkii ku soconaya aga wax kaleba ku soconayno la xidhay dabeeta waxaa shahaadadii baa lana soo siiyey oo abaalmala yidhi waa ka marka waxaanu kala tagnay markaanu tagnay calankii somalilan ayaa lanoo suray markii horeba ayna yidhaahdeen calanka somalilan waa ina soo qaadataan wadankiina qolo walba wadankiina unbaa la yidhi dakii somalilan wasiirka waxbarashadaan u tagno nu xaaladaasaa jirtaa ken calamadii sibaan qaadaynaa calamo markaa talooyin badan buu na siiyey oo uu yidhi calamada yaryare bilado yaryar oo calamadeenu ku yaaliin ayaaba la hayaaba oo mayd meel la yidhaahdo mayd ay ku haysaa oo jeelka hargeysa agtiisa oo qoloo ganacsataaba waxaa samaysa biladihii bay naga iibiyeen biladihii baanu qaadnay hal doolar iyo barbay xabadiiba naga siiyeen ilaa 100 xabadood baanu qaadnay weynu qaadnay calamo calankeenii weynaana waanu qaadnay oo quruxda ahaa sargaagar wixii baa la geeyey kuwa yaryarna waa la qaado si ay waftiyada looga hor dhigo qolo walba dabeeto dee waa la yaa waan u sheegnay wasaaradda markaan soo noqonay si fiicanba wasiirkuna noola xidhiidhay oo noo caawiyeen oo ay iskuulka ay u jecel yihiin taageerona iskuulka ay ku fidiyaan aada iyo aada bay isagiyo wasiirka maaliyaddu ay hawshaa iskuulka iyadoo dhaqaalaha iskuulku hoos yar xaggi soos ay tirimo annagunba ay diidi wadayna dee waxay ilaa wadeen 2003 ilaa maanta markaa 200 bay ku bilaabeen inay iskuulka bixiyaan maantana waxay marayaan 40% kale waa in la buuxiya aynu waxmilaasaan iskuulka tayadiisii waxba uga lumin xaaladdu waa taa iskuulka warbixintii aan iyo martiqaadkii imaaraadkana loo siiyeen mar labaad ku noqonay runta si wanaagsan ina loo soo dhaweeyey shahaadna aanu soo helay sida maamuluba sheegay midna waxa weeye iskuulkaygan iskuullada kale wuxuu kaa gedsan yahay iskuulkan waxaanu ku dhignaa 2 curriculums ama 2 manhaj baan ku dhignaa manhajkii soomaalila intaa oo ku socda siyaasaddii waxbarashada ee wasaaradda iyo manhaj kale oo la yidhaa IGCSE oo qolo idhex la yidhaa aanu kala xidhiidhno oo dibaddana looga keeno London laga keeno labadaa manhaj ayaanu isku garab wadnaa waxaanu nahay xarun IGCE-da ah Somaliland oo meel kasta looga yimaado arday baa nooga timaada koonfurta Soomaaliya arday baa nooga timaada Puntland iyo kuwo kaloo hargeysiya meelo kale ka yimaada marka xarun imtixaaneed oo IGCSE oo aan cid kale loo ogoleyn ayaan anagu leenahay dugsiga sare ee Sheikh waxa uu leeyahay qaybo lagu barto tiknoolojiyada casriga ah iyo barashada kombyuutarka lana baro arday kasta oo dugsiga dhigta balse maamulaha dugsiga Aadan Muuse ayaa ka sheekeeyey in labada fasal ee lagu dhigto cilmiga kombyuutarku mid ka mid uu ku yimi qiso cajiiba oo ka dhacday dugsiga oo la xidhiidhay arday waxbarasho looga keenay dalka Ingiriiska oo uu dhalay aabba lagu magacaabo Dayb Xaaji Kulumbe oo isagu degan London. Leebkan waa leebka labaad ee kombyuutarka lagu bartay iskuulku leeyahay. Wuu cusub yahay, wuu ka dambeeyey. Laptop aanu u bixinaa anagu, kaakii lagu bilaabay iskuulkuna waa mid kale aan dhistano laptop la yiraahdo. Leebkan aasaasiyashu waxa kale dad waa ni Soomaali ah oo waalida
طيب حاج قلنبه نكلا يرادو أو إنجليز كدقن لندن أرضي بقى يسقول كامتحان كقصو قري أو ماشي ويمي أرضي قاسين يرست حيت بتشربوها وح دبعت هذا صقر لقى كيان إنجليز كي دبعت ده دي هالكل وكو يرات كاتينا كاسي دبعته وح تعلان تير إنه ده دقى إنه سكع عر يسقول ك وح وانا دبديد أنا وارينو وحوش يجنو كده عند عنو دل كنينو دل كيسي هاي إنجليز كنين أنا وده كيسي هاين وسيدي أنا كلبه وحوش بيني وحوينا كصاب حي أرضي ده هو ناكسن تعلينا هان إيوه إذا بهامبا واحد عاد عبادة ده إنا لوجه رين تريبة ده بيتو وارد كوي يابه سيدا أرضي إنا كو سكبدل كيسكول كو كسمي طبعته أبل جود بيجي لهذا نسكول كم حلاله أبل جود بحانو بحينا سقال إيه طبعا كمبيوتر أو كوا كم ذا وما يقال نص سقال نص صوتي شن إيه طبعا نوح كلا إنجليز كلا كلا إنجليزا أو يسقوا كلا هذلي أيه يقولون نص صوتي إن waxa kale oo dayb nahadii goraale wax dadka jacayl inay weydiyo maxay iskuulku baayi waxyaalaha kale labada goronay inamadu basketka ku oo naga xumaaday ka hablaha iyo ka inamadu baa oo basketka lagu ciyaaro soo qiimeeyay buu yiri maxaa ku baxay dayactirkoodi saddex kun soo boqol nin baan u dirnay contractora war maxaa ku baxay bal soo qiimeen waa la naga bixinaya 500 iyo 3000 500 iyo 20 buu yiri wuu dayac tiray ki habluhu wax wanaagsan buu ka dhigay ki hinumada ayaa naga xumaaday isla markiiba oo imikada maantada naga xumay waanu la hadli kari weynay daday oo aanu gelin war kinikii baan ku nini war soo digi yidhi ma hayntaas ku baxay wani ugu waxa ka yara sibirko oo maxaad oo noo sheegay weyd cid kale aan ku qaadi lahayn marka هرتي لاب كني سيدا سوها مول بل إنك مك اسمه وا يوسف دايب حاج أحمد غلوم بلغان يا سما إنك أرد جاس أدو هابين تكو سماشان يوسف محمد يوسف بارنا أيوة كقولي خوا دايب حاج أحمد غلوم بيه أيوة دوا دايب ما مر دوك سجى يوش أدو كم هنلا غيان دايب حاج أحمد غلوم بيه كأنت أو كجيستي دوك سجان وحنا هو باقي إن شاء الله إذا هكلا إسوا مالد يورك تخوض غنا إن أيوة كنا كالم تو دخسوا قاتان وحقبت كدوك سجى سارة إسوس فلما كنا محايد مدحا قيبتان ان كدح جنو واربحين كوبان هاي نغسي يو سيدو يرشغايا سيدو معملوه يدي شاقاي اي سي تي لاب كان ويحو كمي دي هاي لبدا اي سي تي لاب اي سكول كا سكول كا يغنو سكول لادا كلا ويحو كاقاد دوان يا هاي اي سي تي وان ارداي دا حوق وغرد اسنو وان رون تي اوران كرو كنفانا ارداي دا انان اوران كرو waxay challenge ku sameeyaan ardayda jaamacadaha dhigta iyagoo secondary maalintay ka baxaan shaqooyinka dalka la soo dhejiyo haday hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo kuwa international NGOs ka tahayba challenge bay la galaan iyagaana kaga cadcad wax kalena ma aha waa input kan gelinay ayaa output koodu ka soo baxa ICT lab kan ICT lab 2 ba leedahay waxa yaala شان يا صدّن كمبيوتر بيعلى شان يا صدّن كا كمبيوتر وحنا أرداه يقول دينا عرفان سير أي سي تي جا ماركو فون فور جارو وحنو دينا مادون كا إنترناشنال كا سيدا مايكروسوفت سيرتيفايد أي تي بروفيشنال يا مايكروسوفت سيرتيفايد سيستم إنجينيرين وحن كلاو دينا سي سي إن إيه وحنو دينا هاردوير كا وحيابها عرفان سير كوردن أيا أرداه ده هالكا نقول دينا آد يا آد نوويو إنترس كريان هبلا إيه إنما با وأي سي تي لاب كادر كيسان ICT لابون كو حاجة سروكو يالا جامعة ده غير كود أيان هايسن ICT لاب بدن نوع عنو كلا و ICT سيستماتيكا أرضي وانا نتوك ويسكو ده حرينيهين وح كستون نتوكين إيا صوفتوير بوان وغودينا ICT لابون كا صوفتوير كان ساقنا وغودينا معلن كلود دقماوي اللي دهدو أيا چوغو إيتوبيانا قيبتا بروغرامينكا أنا قيبتا نتوكينكا أيا چوغا إنفورميشن كيو بافاسن نو حيدي سيئي يسيدو كو يمي معمولوها إسكولكا وحاكالة أو دوكسيغان سوس أولي يهي قوب لوغو كريو عمتادة أرديدا أو عصر أح كونا شاقايستا غاستا أحنا تاكيانتاي غوشي أو دوكسو كسوهو يهي تارتان كي كدا إماراتكا إيو كا قيب غالي مادام عمتادة دوكسيغا لوغو كرين لحول
ee la isticmaalo gaasta taasina qayb ka noqoto ilaalinta deegaanka sidoo kale cuntada ardayda la siiyo ayaa ah mid qorsheysan oo maalinba nooc gaar ah si loo ilaaliyo nafaqada iyo caafimaadka ardayda sida la arkayo waxaan hadii goorale isticmaalay si aan u ilaalino dhuxusha wadanka dhirteena loo ilaaliyo waxaan ku dadaalay inaan gas iyo layd waxaan ahayn aanan ku shaqeynin taana guddoonsiisay inaanu heer ku guuleysano tartankii Said Future Energy ee Imaaraadka lagu qaban jiray ee aanu kala hore ku iskuulka ku guuleystay waxa ka mid ah inaanu hadii goorale deegaanka qolo ilaalinaysa aanu noqono marka waxa qaybtu kicku ka yeelanayaana waxa weeye leerka solarka ay soo aragteen maahe wuxuu leeyahay in loogu talagalay gas in iskuulka lagu sameeyo oo laga sameeyo digada xoolahayna mashiinkeedina loo keeno digadeena iyo waxa la isku daro dabeytada aynu gas ka helo oo halkan imika waxaanu isticmaalaa markii aanu sheegnay 25 barmiil bishii walba oo gasa oo $200 nagu taagan $500 baan isticmaalaa bishii oo aan ku isticmaalaa gaskaasi kicika oo kaliya laababkii way noo dheeriyay laababkii oo iyaguna gas isticmaalaya sidaasi markaa waxaan filaynaa insha Allah bismillaahi kariim in bishan dambe ay imika soo socota dhammaadkeedu inuu kicikuna qaybtii gasku uu naga yaraan doonto iyadiyo leerkuba ay naga yaraan doono ay soo lorkana lagu isticmaalo xagga cuntada menu-gu iskuulku leeyahay qadada 3 cisho ayaanu 2 cisho kaluun siina maalintan maanta sabtida oo maanta oo kalena hilib baan ardayda siina qadada quraacda 2 cisho beed iyo kalu iyo waxaanu kala siinaa beed iyo beer maalmaha kale ma aheen ayaa la siiya cashada beed ayaa la siiya iyadana ardayda iyo harako digir si ay loo helo cunto isku siman oo nafaqo leh ardaydaas ay u yeelato waa mahadsantii waxa kale oo dugsiga soos ku yaala xarun library oo loogu talagalay in ardaydu wax ku akhrisato kana hesho aqoon dheeraad ah waxa isagoo wax yar ayaa waxa la istaaray 2003 tabeeto qoloyinkii ninkii principalka ahaa iyo gabadhiisii ingiriis ee bariga hore lagu dilay ayaa iyaguna mar caruurtoodi waxay yiraahdeen waalidkii lagu ma dilay Soomaaliland ma dilin masiibo kale dibad ka timi weeyay tabeeto anagu waxaan la doonayay in arintaa la soos laga joojiyo meesha dabeeto lacag ba iskuulkiiba u soo direen ba caruurti inantii oo ingiriiska jooga dabeeto iskuulki waxa loogu magac taray aynta library aynta library soos kasku buugta waxa iskuulka keenay oo textbook ama ahaado novels ahaado reference books ahaado waxa oo keenay hay'adan iyaduna ayaa naga caawisa la yiraahdo African Education Trust oo iyaduna aad noogu caawisa xagga buugaagta library-ga ardayda ku keenta ardayduna waxay leeyihiin 2 ilaa 8 habeenimo ayay wax ka dhigtaan meesha oo library-ga ugu furan yahay nin library-ana baa u jooga meesha oo liibaan la yiraahdo isaguna meesha noo jooga liibaan Shucayb oo kuma hadiyo goraanin dhalinyaro ah oo jecel inuu ardayda uga faa'iideeyo ay ka faa'iideysteen oo mar walba u diyaara reference-ka waxay uga baahan yihiin aad macallimiinta assignment-ka ay u soo diraan ay raadaan research samee oo ay macallinka geography-ga iyo waxa ayaa research hadiyo goraale u dira waxaan doonayaa fursadan doonayaa inaan ka yar faa'iideysto mahadnaq aan u bixiyo dadka iskuulka hadiyo goraale caawiya waxa jira nin waalida nin Soomaaliland ah oo Mareykanka jooga la yiraahdo Mustafa Jaama oo isagoo aan jecelay magaciisa hadii goorayn laakiin anaga sheegayna ardayda iskuulka aan waxba haysan ayuu ka bixiyay school fee
sanad walba 19,300 buu soo dira oo ardayda aan waxba haysan kaga bixiya. Waxa kale oo iyaguna jira hay'ad qolada kambaniyadeena Telesom oo iyaduna had iyo goor ah lacag ka bixisa ardayda aan waxba haysan. Qolada dahab shiil isaguna xagga account-ka budget-ka iskuulka ayuu noogu daraa isaguna wax. Waa ku mahadsan waxaan ugu sheegaynaa dee horan soo sheegay Dayib Qulumbi. Ninkaasi waa ninka halkaas soo dooy la araabta naga bixiyey. Waxaa kala jira nimo waalidiinta yiraahda maanta 10 neef adiga ugu tara oo ka mid yihiin tubad nin la yiraahdo, ninkaloo la yiraahdo isaguna in Faisal Cabdi Dawaari, isaguna Faisal Cabdi Xasan ayuu isaguna ragga caanka waa kaas. Niman waalidiin oo badan baa iyaguna jiro sidaa iskuulka. Wuxuu ugu daray way mahadsan yihiin qofkii iskuulka waxtara taariikh buu ugu jira. Roodhida aan samayno qolo waalida baa soo dirtay. Doctor Aisha la yidhaahda maray waxay joogaan Abudabi iyaguna oo bahashaa noo soo diray iyo alaabo kaleba iskuulka way ku caawin jireen. Generatorka inoo baxaya mimika dahab shiil baa noo keenay. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ahaa raggii iskuulka arday lix arday iskuulka bixin jiray. Intaas oo dhan ba waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo ninkii kale ee Soomaaliya niyadda ka jecela waxba hayn inuu iskuulka wax taraba. Qalabka ku shaqeeya cadceedda ee hortiina ka muuqda waa qalabka dugsigu ka helo korontada uu isticmaalo, waxaanu qayb ka yahay oo ka helay guushii uu ka soo hooyay dugsigu tartankii caalamiga ahaa ee uu kaga qayb galay dalka Imaaraadka. Hawlo badan baa lagu bixinayay 800,000 ee dollar ayna siiyeen. Marka shirkad Somaliland-ka ayaanu siinay kontraatkii 800,000 si loogu wareejiyo oo iyagu iskuulka solarka ugu sameeyaan iyo biogas. Marka 800,000 baa soo direen, installation-kii umbaa u hadhay, waa kaasi waa solarkii 800,000 ayaa 800,000 green som qolo la yidhaahdo kambani oo Soomaalilaada green som kambani ayaan qandaraaskii siinay iyagaana hawshii wada. Imikay sameeyeen bisha 20-keedii tii aynu bisha dhabatay, imika dhammaanaysa 20-keedii bay dhameeyeen. Waxaa u harsanuun xirtaankii inverteris bay leedahay, inverteriska meel gooniya bay yaaliin iyaguna, dabeetana connectioniskii baytariga lala walaaleynayay, generatorka lala walaaleynayay ayuunbaa u harsan. Taasi markay dhammaato 20,000 way soo dirayaan. Carabtii maaha sidii hore, lacagtii iska kaasiin maayaan. Intaa kolba report bay yimaadaan, way imanayaan maxaa laga sameeyey wixii hore. Markay arkaan tanna connectionkii la sameeyey ayay 20,000 soo dirayaan si biogas kitchenka loogu sameeyo qaybtii iska ahaa. Dugsigan sare ee Sheikh waxa uu jira in ka badan 7,000 sano, waxaana ka aflaxay 900 arday oo magac iyo maamuus sare yeeshay. Waana dugsiyadii ugu horeeyay ee laga sameeyo dhulweynaha Soomaaliya, isla markaana si weyn looga yaqaano meel kasta oo Soomaali joogto. Haddaba waxaa jiray arday ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsigaasi oo magac weyn kaga tegay dugsiga, kuwaasoo macalimiintii Ingiriiska ahayd ee dugsigaasi maamuli jirtay waqtigaasi markasta tusaale ugu soo qaadan jiray ardayda sanadka cusub soo galaysa. Asayasi Cabdi Cartan oo maayir ku-xigeenka degmada Sheikh, kana mid ah ardaydii ka baxday dugsigan, ayaan ugu horan weydiinay bal inuu wax ka xasuusto ardaydii ka baxday iskuulkan. Waxaa ka baxay rag fara badan, laakiin bal aan intaan ka yara xusuusan karoona ayuuma soo koobaya. Sidaa wadii sheegay Kaysa Axmed Digaale, waa Axmed Maxamed Maxamed Siilaa inagu horeysiinno, Saleebaan Maxamuud Aadan gudoomiyaha guurta Saleebaan Gaal, Cabdiraxmaan Cifro gudoomiyaha guurtida ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, Jamaal Cali Xuseen, Maxamed Baaruud oo iyo halka qolada horena lagu horeysiiyaba Daha Cabdulqaadir oo ninkiina barwanka ahaa 1964 itixaankii GC-ga ahaa. Maxamed Baaruud oo aad ugu wanaagsanaa oo sheegay inuu sportska iyo magaranaysaa tacliinta iyo dhinac walba ku wanaagsanaa oo gamca dheeroore jiray gold gave him everything. Ismaaciil Cali Bakur baa ka mid ahaa ragga hore ka baxay. Waxaa ka baxay Ciise Curaagti,
سعيد صالح باك مدها وهل كان صوم مرة يسقون أي شيء جاي يقول كان كبحي رك فر بدن عبد فرح عبد فوكس يرشيد حسن فرس ورجي ولي بسبورت فرس تيم كهاي كبت عيار شرب أي يقول هل كان كبحي أنيس عبد الله عيسى وأنا نقول فور يا فايف سو هين قبل كتقول له سنة كي قدم بيجي 19 يعني أنه أديك المركز أنه نمبر توك سوق اللي فور يا فايف بان سو هين عبد السيد بس يقولنا كم ده ويجهر يلا برا فور كهانشري قبل كنا هانشري لكن ترى شغلنا ها برعبد عارف واحد دوب يقول لنا يا صدق حنين أو نوش شيء أو قام دير ما عملوه يسقول كه إنجليز كه كسر هالقبسين شري مركز تمر كوفور أيوه دوكس على فور سنة كعصب بس صدق حنين ما قاعد إنه يقولي وحقول هالشري ده عبد القادر و 1964 شيء سيجي نمبر ون كه سكنتيري ده إنجليز كه يد دولته حكومة أوردن أيون نمبر ون وها محمد بارود ونشري جول جاي فيم إيفريثينغ إلى هاي واحد بوسيي وكون أكسنا تعلين تا سبورتي وكون أكسنا أخلاق وكون أكسنا نندي أروح سوق وروح بدنها يا غير كود سكالنا محمد بارود نروح ونشري إلى هاي واحد بوسيي يسوي راكتي ونشري the most intelligent يا and also the most hair هل كمان برنا هنا يده person this school have ever produced a school كريسوسار إيش هو حويه إيش هو حقيقي أنا لمارك إيش هو أنك كذا أنا لمارك ويترسنا شرط وإيش هو لكن كلاس كا هسه ده سومبو أيو ده كسنتري وها intelligence كيسو كيال إيش لكن وهم آخرين شرين هسه دير ما يدافع شرين هذا الفريق وانكر كمان لا مرقوا ده عبد القادر محمد بارود عيسى عراقتي waxaan intaasii ku soo koobaynaa barnaamijkeena socdaalka TV-ga oo aan todobaadkan ku soo qaadanay taariikhda dugsiga Sheikh inta aan mid kale noocna la kulmayno waxaan idinkeed tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.